قدّي جبارها الدقمة حرفه ككوبان أضيال وحجرد إمام الكدقمة حرفه يا دقرة شن أجرسيي ضد اسمه جوين أسامة يسيبارها كلف تدقان دان دقدان ولجس أروريي بالشدر هر حرفه يا وح هرمود وها قدّي جبارها دقمة حرفه يدقان دا كحيران وح كشر تعبار بهسن وحنا مالن بمالن تقدم بيسسي بدن يسقي لدان تكسو يري سرير بجوراجا وجهرين دتك يا بارها سامة يسيا كم هاد علية راشين كل سوكر سيي يغو با قدر دولده بوتلان هي هين كابا مرشو وحقرت كده علمده المقال قدونشهده بركه خير قبط الله سييو تبكي ونغا سيحده باي وحي نوكين راشن نلوكين دولده وحان كاوصانينا بيان نو دران مركا تبكي ونغا سيحسن بارتين حرفا نوشدين dawladan waxa ka rabnaa biyo iyo cunuba kar iyo xoolo iyo baqtiin yaan ka rabnaa yaan kaalma ka rabnaa elinayna noo keenay kaalmadan inta ka badanna waa rabnaa waana abaareysanaa ilaahay baana abaarta noo keenay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waana uga mahad celinayna dawladda iyo maamulka iyo hay'adda noo keentay baaq waxaan u direynaa in nala soo gaaro abaar iyo xoolo iyo naga baabaa iyo anaga iyo raada iyo anaga oo iska dhibaateysan ee baaq baan waxaan u direynaa in muslimku na soo gaay mahadi waa ummad celinayna rag iyo dumar ba meesha dadka taagan dad baahan weey baahidan qabnaan waa mid aan ilaahay ula aadeyno walaalaha iyaga noo soo gurmadeena waa ummad celinayna boqolkiiba boqol intii noo keentay iyo inta noo siday khayr ballaaran allah siiyo annagana allah noo carfo sheer xarfo khayr allah siiyo annagana allah noo carfo xoolaha ma jiraan ariye geel ba was kumid waataate haatan laba qoys halkaan aanu hadda guriga tagtaan waxaad xali horiyeeyaa waad yaabi lahayeen shan anaguna wixii ilaahay na siiyo u siinayna xoolahi ba xoolahiina daateen anagiina daadan haddii ilaahay ba u gartay geesta kala nabadoon maxamuud jibriil xiliban axmed samatar iyo gudoomiyaha degmada xarfo abdul qadir umar jeelani oo geestooda warbaahinta la hadlay ayaa baaq kala u diray bulshada Soomaaliyeed iyo dawladda waxaanu halkan keenay raashin 22 qoys aanu hadii ilaahay ku roya degmada xarfo aanu ka soo qaadnay dadka laga guuray oo guuri waayay oo hadii ilaahay ku rooyay waayay waxay ku guuraan iyo waxay hadii xoolahi siistaan dadkiina hadda waa asaga halkan taagan oo ay joogaaniin bisha labadeedii baanu nimid halkan geel caata iyo geel baaba ah baanu meesha ugu nimid geeli qaar ba baqbaqtiyay intaanu hadda ka maqnayn intii kalena way haddii tabar ma hayaan oo cunay u baahan yihiin maantana 22 ka qoys oo aanu degmada xarfo anagu dhexdeeda ka soo ururinay dad haddii ilaahay ku rooyaa sadaqaystay oo islaam ah oo meesha jooga ayaanu u keenay agagaarkan waxaanu 22 bishaan nimid dhibaato badan oo abaaru ay geysteen oo ilaah loo leeyahay ka jira baahi xoolaad iyo baahi dadba waa deegaan yar oo kooban inta markaanu aragnay magaalada Qeyladhaan kula dhacnay xogaga yarka raashinka oo 22 qoys aan soo ururinay waa bar yar oo degmada xarfa kamida degmada xarfa afarteeda koone dadkaas dhibaateysan oo abaartu ku dhacday oo guuri waayay wixii tabar laamida waa guuraan waxay li kareen oo magaalada afarteeda koone ku hareereysan hal baro aan tagnay weeye intii kalena waa noo dhiman tahay ilaahay baan wax uga sugeynaa ilaahay baan wax uga sugeynaa aan joognaa meeshaan oo degmada xarfa duuleedkeeda halkan waxaa jooga dadkii guuri waayay ah oo dad danyar ah oo awalna xoolo badan aan haysan haddana abaartii ay ku dhufatay tabartooduna iska yarayd afarta koono oo magaalada iyo meel kasto la tagay dadkan way joogaan noocaana laakiin maadaama meelahi aan soo aragnay anagu intii hadda aan tagnay meeshaan ay ugu horreysay baahideeduna ugu badnayd sidaan anagu aragnay intaan aragnay weeye baahi ka badan inay jirtana waa suura wali way dhici kartaa waana aaminsanahay inay jiraan meelahan ka baahi badan laakiin deegaan dhowaan ahaan iyo baahida oo xaqiiqatan ahayd baahi degdeg laba maalmood ka hor baanimid shalay oo jimca ahayd ayaan magaalada la dhexgalay khayr allah siiyo dadka jooga magaalada reex carfo baan ka soo aruurinay xoogaaga raashinka way ku noolaan karaan waa waxaan u baahanahay in awoodeena allah inuu tuso oo aan dadkeena aan u gargaarno annagu waxaan sugeynay hay'ada waaweyn inaan sugin iyo maraakiib soo raran
لكن قف كستكيل هذا بريسك أو كرسنا يو إنه حواجك كيانو إنتاس أيان الله شو تاي جرجال كنوا إنتاس قف كوا حير إنه حكى بهي مهي مدة تاي عدي ناس صعدتنا حد مؤجن إلى عدي ناس كانوا معقول وصورة ورجيني إن ضد إسلام وبدنا يمغل دونا يكوان إسلام هنا محسنين لكن عد أن كتشان إنه ما أنت واحد شراء أو أنا لأن هاي بريبة يدي ما لي المجر تروح على الربا قف كستا يدق ما كستا يقبل كستا إنه سأقابله واحد عن رادين إن أنا كبر من بتشيب تين كتشر تشيب تين أفرن أو ذاك مساكين تأفرن أود إن الله هنا تصو أحمد عبد الله باستو بوتلانتي في دق ماذا حرفه